نكي كابتن أيوب أها أو فرين علوسو سر أفشلي قابك أي أجبين ويرك أي قادين سيدي يتوبان كمي مليشيات كوباب بأي دقال كأي تيمي سيدا أي أباب بأين دباتوين كسو غاري تليه عيد مدى سهلي حقتيو دميستران وحا إنوسو جيدين دون عاو كابتن أيوب نكي أها واد إلا داوان دون تان إن بدن بان كبريي داتكان أون إيري قرب جوك ترونتو شاك وردتك آد بانتا كسي حيني ساني مدى دالة دا رونتا او شاگا عاوة كابتن ايوبا رونتا شاگي موقال کا مركي آن داواد وحا اي عداتي ان سيدنبا اي او جبين اساگا نلو داگي دونو وحوك سير اح او فاكتي وحو عدين دونا سيد اللوغو داما داگالكي دباتوين كسو غاري تليا انو لالوش قاتي مليشيات كو كوهر لگمي ويركي داما نسار ام كبادن سيديتن مليشيا كو باب بعدي ميدد كي لغي سو تغي دقال كاسي بغينو أها فوضو تليه عيدن كاسي وتين او ديدي دقال وحان عطساني عاو وحان عطساني موقال كان إن لغار سيو عدوال بأي قساش لايك سار سينا شير غري شير تار ده هدو وحي غاري ساهوان تكو عقلي كو صاحبك دقال كي كبيح دونا هوب كانوا ديگ دونا ميشن حب بدن باكو دوغن إلا داو إلا إيه دمات كي إلا جوك سيرتان كابتن أيوب نوغا ورامي دونا aynu wada dhageysano dib baan u tacliilin doonaa muuqaalka Nasiif Faafi Xaqiiqo Production ayaa si toos ah naga daawanaysa haye kaptan soo dhow maxaa aragtay halka dadka ah halka weyn Soomaali mar horan ku runta kaada adaa diin saddex bilood iyo afar bilood bay si xag cagayaysa inta waa asaaro iyo xuduudaha soo habad ku socda intaas habad dhacaysi ma dhicin هل دقال او سعيد سودة امن كيس مخي كل دقال او دعي عقل او سولاب بي كيس شلعو هبي نمو شماهير تيار سواني اسرو قلبتي شغي انان دقال بريتشين ايس دي يتوقع ميها خستان هدي خبال با شماهير تي سفو دعا خبر دقو بلابير جيهي الى هاي سيهي الى هاي كباري قول هي ما إلا كالعرر كو وركود ديه ينجيسته لابا إلا بقى رياد عدو تلو شاك دان فاشاكو سعي صوني أو تريه هكود نواح وإلا كالي شكي وإلا مالي رياو وفولي فولي نيكي دا حيا ماها سعي صوني بكا فولي اللي هاي وأوغل ديه وأوغل ديه كو حدوس فولي أحاي واتهي ولا كلا شكيي ولا شكيي ولا كلا شكيي هراء إذن لو ذاقي إن كوحنو مركي أي تيم مي أكو جبين سيدي دي توبك ميسان الله سعنو ما نم بركي سنه ما لين شعب كسومالي لان يعيد مدو بفرح سيهين وفستين يبين بل نكي ما لين تي لفرح سنة ويرتغي وحوشيغي يا كابتن أيوب سرها لغه لو حاكم ده ويركاس إنو فوضو أها أمر ديدة دي إسمي مليشياتك ومليشي بيلاتك كدقالة ميميشة سيار جحزدة وحا أولي يهي تليها سي وحا أوليري هاد بالدقان مالين كلا نوغر ديگا دقال كيان دقال لغاني واسر وحق مهمة وفافيني كابتن أيوب كابتن أيوب هرتا هابر الفردسة لقدر لفظ ذالي جرم الكوفة دياكو بشين إيو وحو عبايا إسبرموتو كما قاسنا مكدونالي كي إفسين وقليا ويلش أس مساكين تا ee u maalin hore haligay ee u yiri weerar aniga ku waa mashquulsiihiin
ee markii ay weerarteen casharka loo soo dhigay ee kabaha ka cararay ilaa imaantada saacadana ay la hadlay meedadkooda la kala aasilaya ayuu u warramaya ninkan. Waxuu kaloo yiri Siciid Shoode waa fulay ama lacag buu qaatay oo waxbuu hoosaasinaya. Waa la kala shakay runtii. Waxaa meeshaas ka cad xogtii amaanma ka hor idinla wadaagnay oo ahayd inay maleeshiyaadku kala shakiyeen. Waxaa loo xaqiijiyay xalay inay xabad ka socoto Hargey meesha magaaladan Lascaanood. Maleeshiyaadku kala shakiyeen ee caawa rasaas badan inay ka dhacayso gudaha Lascaanood huwantu iyagaa kala shakisan. Siciid Shoodhahan waa ninkii 2007 ciidamada qaranku markay qabsanayeen Lascaanood qaybta 7 General Mahad Cambaashe raggii weerarka lagu qaaday ee Puntland hoggaaminayo ha magaalada laga saaray ee farxaday kuwa ciidankaas hoggaaminaya xilliga. Hadda isagaa loo dhiibay hoggaankii dagaalka guud ahaan Maleeshiyaadka huwanta. Marka laga reebo kooxda argagixisada ee Cabdimadoobe hoggaaminayo oo si gaar ah uga socon kooxda, waxaa halkaas nooga muuqato ama cashar aynu ka baran karnaa in maleeshiyaadku kala shakiyeen, inay kala farxanayaan dagaal walba markii la galo, waa ay kala jabaan, waa ay kala cararaan, waa ay isnacladayaan xilligan kabtan Ayuub wuxuu bilaa isnacnaladii. Markii la jabo kooxu jabto, Ilaahay garabkooda uu ka baxo, xaq darro walba ku socotay waxaa weeye iyagaa isnacladay, iyagaa eeda dusha iska saaray, iyagaa is eedaynayo, iyagaa maaragtay ninba ninka kale ku eedaynaya inuu yahay jaajuus. Waa la kala shakiyey. Kala shakiga ugu weynaa ayaa magaalada Lascaanood ka taagan. Maleeshiyaadka qaar baa caraysan, qaar baa laga yaabaa inay deegaanadooda ku laabtaan. Maleeshiya beeleed heerahooda ka soo tegay, macquul maaha inay 2 bilood ama 3 bilood dagaalku sii jiraan. Ciidamada qaranka Soomaaliland jaanisyo waaweyn baa usoo bixi doon, jaanisyo waaweyn. Kala shakigan dan weyn baa ugu jirto jamhuuriyadda Soomaaliland. Kabtan Ayuub wuxuu ahaa ninka keliya ee beenta ku madadaali jiray dadka, ninka keliya ee dhihi jiray waxbaa la qaniimaystay, waa la cibaadaystay, SSC baa meel gashay, hub baa la furtay, gaadiid baa la soo furtay, waynu galnay, waynu soconay, wa intaas qurba joogto lacag uga aruursan jiray. Maanta waxaa u caddaatay isagaba waa nin weyn oo caqli leh. Waxaa u caddaatay inaan dadkan been lagu sii wadi karin, in qurba joogta aanan been lagu baaran karin ayaa isagaba u caddaatay, sida aad ka dhehan karta hadalkiisaba ee xogta uu ku faahfaahinayo. Dagaalkii 18 May jabka ka gaaray kooxdaasi waxa u muuqdaa mid aysa ka soo baaqsan doonin, mid ay dagaal dambe dib u soo qaadi doonin, mid u quus goynayso ayuu u muuqdaa dagaalkaasi 18 May ka dhacay. Maxaa yeelay wuxuu ahaa dagaal abidkii ee qaadankii ugu cuslaa, jabkii gaarayna inta xabadda Lascaano ka socotay ma uusan soo gaari hoon. Waa ay kala firxadeen, ilaah baa garabkooda ka baxay, waa kuwana iyagii baa islacnadayo, iyagii baa sirta iska fakinayo, iyagii baa leh Siciid Shoodhe ha la bedelo, Cabdimadoobe ha loo dhiibo, Cabdimadoobe ha dhaawacaawe AG4 baranleska ah. War jiraaba cakaaro iman huwaney idinkoo Ayuubkiina wato, waxaan idin leeyahay aniga hub ka dhiga oo isdhiiba military qaranka isku dhiiba. Waa diideen soo maaha, waa diideen soo maaha, weerar taga waa taa goojacade, waa taa goojacade, waa taa dhaba nasaare, bal weerara idinkoo xabad ku qaada natiijadii iyo faa'iidada aad ka keentaanna igu soo celiy. Faa'iidada aad ka soo heshaan goojacade ee dhaba nasaar ee maraaga ee difaacida military qaranka Soomaaliland, faa'iidada aad ka keentaan aniga waxba ha iga siininhe idinka oo cuna. Warkaygu waa cad yahay, warkaygu waa uu cad yahay, haddoonana afliba xagelnin. Wiilasha haray ee naftu ku harta baan la hadlayaa, kuwa dhaawaca cashar ku filan way qaateen, kuwa dhintay waa ay dhinteen Allah u naxariisto, kuwa dhaawacana awalaysa dagaal labaad u laaban doonin waxa ku dhacay ogyihiin. Laakiin kuwa nool oo wili dhamacda rasaastu gaarin, waxaan idin leeyahay military aan ka soo horjeedo 30 sano dhisnaa qaran ah, diyaarado wato, dabaabaad wato, gaadiid gaashaaman wato, qalabkiisu u dhammaystiran yahay, dhaqaatiir wato, hub casriya ku hubaysan. Haddii aad doonato oo aad fariisimahooda weerarto adigoo afkaar kale ku socdo
ama huwan ahow ama argagixiso ahaawe faa'iidada aad ka keento mas-uuliyaddeed adiga qaadi doono waa taa goojacade hala weeraro. Aad baa u mahadsantihiin muuqaalka inaad sii faafisaanna waa rajaynayaa oo meel fog gaarsiin doontaan. Guuli gobonimo.